xilli arrimaha doorashooyinka dalka ay meel wanaagsan marayaan isla markaana dowlad goboleedyadu ay soo doorteen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa waxaa dhowaan ra-iisul wasaare Roble uu iclaamiyey shir looga tashanayo sidii loo sii dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka iyo habraacyada lagu soo dooranayo golaha shacabka. Shirka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyadoona qodobada diiradda lagu saari doono ay ka mid yihiin diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha ku baxayo doorashooyinka, dhammaystirka doorashada aqalka sare iyo qodobo kale oo dhowr ah. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland oo aan kula kulmay magaalada Kismaayo ayaa ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda kale ee ku howlan arrimaha doorashooyinka dalka ku bogaadiyey sida ay ku socoto hannaanka doorashada, iyagoona ugu baaqay madaxda in ay ka fogaadaan nin jecleysi iyo waxyaabaha kale ee keeni kara masuqmaasuqa. Doorashada, arrinta doorashada wax la isla yaqaano ood isla garanaysaan oon sanadkii hore kusoo gudubnay bay ahayd. Tii kale qof iyo codkeed haddii la gaari waayo tan si fiican ha loo qaabilo sida ugu maslaxa roon say laf ku xagantaa ilkana ku nabad gashaa baa leh. Waxa umusha u roon baa ilmaha u roon baa leh. Waxaa u roon Soomaaliya ee nabadgelyada u roon ee midnimada u roon yaan ra-iisul wasaare adigii iyo madaxda kula joogtaba idan ka codsanaynaa annagoo ku hadlayna odayaashii afka Jubbaland inaad qaadataan oo idinkoo isku samrahayo oo wax walba oo dhan iyo gurubaysi iyo waxaa ka tegay danta ummadda inaad qaadataan baan idan ka codsanayna. Waxaan leenahay madaxda maanta shirka ugu furmahaya xamar waan salaamaynaa. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaashii waxaan leenahay hel baad in saaran Soomaali baad in sugayso. Haddeen nahay odayaasha Jubbaland waxaan leenahay madaxdu go'aankii hore loo gaaray sidiisii ha lagu fuliyo. Sidii odayaasha hore u sheegeen waxaan leenahay anagu Jubbaland waxaan taageeraynaa nabadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, ugaasiiray oo ah afhayeenka salaadiinta Jubbaland oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha ka codsaday in kuraasta waqooyi oo hadda murun badan ka taagan yihiin lagu dhameeyo sida danta shacabka ku jirto oo aysan dadka u horseedin dhibaatooyin kale oo hor leh. Arrinta reer waqooyi, ra-iisul wasaare, annaga odayaashaadi baan nahay, raalli baan kaa nahay, annaga reer Jubbaland haddaanna Soomaali koonfur iyo waqooyi bay ahayd, waxaa mideeyey calanka baluugga ah midnimada Soomaaliyeed. Arrinta waqooyi yaan la maqoorinin. Reer koonfurow maanta idinka idan saaran tahay reer koonfur baan la hadlayaa. Arrinta reer waqooyi reer koonfur baa marti maanta looga yahay. Meesha aad dhigtaan bay qaranka ummadda Soomaali mari doonaa. Cabdi Xaashi waa nin duqa, anigu waxaan aqaanaa muddo fara badan, ilaa 50 sano ka badan. Cabdi Xaashi in laga tallaabsan karo maaha. Arrinta reer waqooyi ha la dhimriyo, nabadgelyo ha lagu dhameeyo ra-iisul wasaare. Arrintaas adeer annaga haddaanay salaadiinta Jubbaland waxaan ku leenahay arrinta waqooyi koonfur haddaa tihiin ha la dhaqo, waxay raalli ku yihiin ha la isku keeno labada dhinacba. Arrinta waqooyi xil baa idan saaran, ogaada taariikhdan idin qori doonta. Intaasaa idan dhihi lahaa Soomaali ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkani u dhexeeya Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ah mid lagu sii xoojinayo geeddi-socodka arrimaha doorashooyinka dalka. Nuur Muxiyiddin Cali, Telefishinka Caalamiga RTN, magaalada Kismaayo. Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah. Ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. Inoogu shub mar kale dhammays. Waa maxay dhammays? Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn. Ma heli karaa mid? Gashubo xidig 1.5 gees amaba xidig 4.4 gees.